اللي بعناه ده الشرف طلاق برضه روح المغلي تشري دبكي بحيا دبل لغو قبصدا معلمها هندس الشرعية اليدا ودن هورتبيكتا أولا لقابانا ايو ان اما بارلمان كل ربي انو كشق ايو كورا موال وايا معلمها قار اللي بعناه ده موشين كي كانان وحادو ملايسا ان شوال لغسو هرقفي xildhibaanada sharafta leh horta marka aad doonayso in lagu dhageysto aad dadka attentionkooda hesho laguma xadgudbo muwaadiniin soomaaliyeed oo kula mid ah oo saad cashuurta u bixiso u bixiya oo dhulka wada degan magaalada muqdisho waxaa lagu cunaa ummadda soomaaliyeed xaqii ay lahayd haddii la leeyahay هل لغا قورا ومعنى كلا لكن إلا إسكا حكسدو اللي إلا هدو قبل كبنادر اللي إسكا ديغو إلا دو ديو إيادو أجن دا كلا لوض هورت دارين كشعبك يان لغا قنع سن شعبك سيغا كعاي إيغا واحد نبسدين إي واحد نبسدين كهالي شوابا لغا بيحيي حقيا أدون كلاغو أركي أمد ربطه deeq ummado kale ee keeneen cashuurada dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan Soomaali kaliya laga helaa cashuur hadaan la bixinaynin siduu waddankan ku dhismayaa sidee horumar lagu rabaa cashuur qofkii danaan uu inuu jiro uma malaynayo safka ee xildhibaanada taagan idinkoo maadsan xildhibaan qaar shirkadaha sheegeen tirada badan xildhibaan sharafta leh nidaamka hal la ilaaliyo buuq hal la yareeyo dhowr jeer aan idinla hadalnay xildhibaan daahir oo ka fadhiiso adigu way buuq qofku wada waa kuu jeedaa wasiirada hala soo kala kiciyo laba dhinac hala kala geeyo ha foodad meesha kala dare kala dareera horta wasiirka maaliyaddu wasiirada kaluu la mid yahay ee xukuumadda ku jira waxbayaan gooni keligii far loogu fiiqin wuxuu ku shaqeeyaa boolisiga xukuumadda ha hadii maalin kasta isaga laga dhigo ma aha wasiirka maaliyaddu laaji ma aha gobolka banaadir buu u dhashay dadka cashuurta ugu badan bixiyaanu nahay hanti baan ku leenahay dadka doodaya waxaa laga yaabaa inaanay sandaqad ku lahayn ee gobollada ka yimaadeen annaga yaanna lagu toojar garaynin maxayad gobolka banaadir baan leenahay gobolka banaadir 19 baa lasoo wada gala cidda deganayd ee hantida kulena waa la yaqaanaa markaa hadla kala xishooda xildhibaano meeshayaan laysku goodine baarlamaanka waa la wada joogaa waddankana waa la wada degan yahay qof kastaana fariimuu dirsanaya fariimaha dirsanaysaan gaar haydii hadal laakiin annaga yaanna lasoo marin waa mahadsantihin